السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي هو هبون عبد الله وحانا هاي أغاسي مها أرورك أيضا ليت أروركينا وحانك شاقينا أريما بادان برامج بادان بانسو دادهنا وحانا لشاقينا بلشوين تا أو أفريكان دياسبورا دا أماسي دادك كيميت أفريكا أسل كودا برنامج marka aan daahino waxa ku jira mid ah in aan wacyi gelino dadkeena Soomaalida ama dadka Afrikaanka u dhashay si uu ogeeyeen wixii xuquuqdooda iyo waajibaadkooda ka saaran markii ay timaado codeynta markii ay timaado sidii ay u fahmi lahaayeen qofka ay dooranayaan waxa ay u suubin karo iyo sidii damaha dantooda ay wareysan karaan ama se ay ula xiriiri karaan waxaan programkan ito aan suubineynay 8 sano ugu dambeeyay laakiin se waxa saa suubineynaa ayaa waxa ahayd si dad kooban 2-3 biloodba marba waxaan la kulmeynay 20-30 qofood waxaan aragnay laakiin baahidii dadka u qabeen iyo shucaab badan oo soo galay dadkeena in aan markaanito aan noo fududahay si dadkeen si balaaran u gaarno inaan Soomaali Soomaali TV alla kaashana animaano aan programkeena u soo bandhigno dadka weyn ee Soomaalida waxaan ka hadlaynaa haddana waa arki doontaan dhowr bilood oo soo socdo waa sida dawladda Mareykanka u dhisan tahay waa sida dadka aan doorano shaqadooda waxay qabtaan sidee aan ula xiriireyna iyo sidii markaasito anagoo bulsho ah aan horumar ugu gaari karno wadankaaneeto markii la idankiis 6 bilood oo soo socota waxaan arki doontaan Somali TV inaan imaaneyno anagoo bilaabeyna programkaaneeto dhowrka bilood oo horta soo socda hadeertaan waa doorashadii weynayda madaxweynaha wadanka waxaan aad ugu hadli doonaa doorashada iyo arrimaheeda bisha Novemberka laakiin se waa taxana socon doona ilaa duraali ka noqdo ilaa iyo dhowr bilood ugu yaraan 6 bilood aan naga fiirsan doontaan halkan Somali TV maanta waxaan bilaabanaynaa barnaamijkeenii aan idinla wadaagnay oo aan ka hadlaynay qaab dhismeedka iyo siyaasadda dowladda Mareykanka waxaan maanta ila joogtaa oo ila daadihinaysa programkaaneeto Sagal Sabriye Sagal waa xubin ka mid ah ayada lead waxayna ka shaqeysaa oo ay ka tirsan tahay dadka degan Minneapolis waana macallimad Sagal soo dhawow oo waxaan marka dawladda Mareykanka waa xay ka koobantaa horta waa konton goboleed waxaa jira dastuur sida dawladda adduunyada ka wada tirsan oo dhan marka dastuurkooda muxuu qoray muxuuna yahay sida ay u rabo in u dhacdo siyaasadda iyo si loo isku xushmeeyo dastuurka Mareykanka wuxuu ku saabsan yahay waa federalism-ka waxa la yiraahdo waxa state-ka nasan sheega konton wuxuu ka gooban yahay goboleed konta ka goboleed waxay leeyihiin maamulo qaasa federaalkana waxaa jira maamulo kor ka medela wadanka dhan maanta waxaan ka hadlaynaa marka waa maamulinta kore oo federaalka saddex laamood oo dawladda Mareykanka ayay u soo dejisay dastuurka saddexdaas laamood waa kuwa waa laanta ugu horeysa oo ah sharci dejinta ama afka Ingiriiska loo yaqaan legislative-ka laanta ku xigta waa fulinta ama si hadii aan af Ingiriiska idinku sheego executive branch-iga kan saddexaadna waa garsoorayaasha ama si ah judicial-ka branch kuwa sharci dejinta iyay yihiin marka yaa ka kooban waa gobolada waxa ka kooban golaha shacabka golaha shacabku asagana u sii dhaadhacaya golaha aqalka sare iyo golaha wakiilada fulitaanka ama executive-ku waayo waa madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka iyo golaha wasiirada garsoorayaasha ama judicial-ka waayo waa 9-ka madax 9-ka garsoore oo sare iyo garsoorayaasha federaalka metela
دكتور هبون وما هتسنت هاي مرك هاد دولدة مريكن كا مسدح ذا سلامو ذي كوكو وانت هاي مسوك وك بحسن أجرو دولدة وحكا كوكو وانت هاي سدح ذا سلامو سدح ذا سلامو لكن سي وفايدين شيء وفيدرال كا واركي دونا هادن وشي دادع دونا قبل ما مولد كا هادو حوشي دادع نا لانتا شر إدو جنتا أما لجسلتيف كا إدين شيء أو آه سدح ذا سلامو إكا كوكو وانت هاي دولدة لانتا شرعيغا وحا كميد آه لابدا مسؤول اي غولاها شعبكا أقل كسرع اي غولاها وكيلادا دور وكالادود او بحي او بحيا اديجياشا تاقيرياشا ويجران او لسعودا كميد آه بارلمانكا وحان كهدلا يو هدي مراك قاركود وحا دعي كرتا مركي لهجد صومالي دان كوشيغا يني أدكات دادك إيرهدان محيكا هدلي ساهبون مركا وحان كهدلي وبرلمانكا سيدو بارلمانكا إياكا كوبان قولها شعبك وبرلمانكا داس أقل كسري أقل كسري وحاكا كوبان بقول سناتور بولكا سناتور وحيكا صوبحان كنتنكا قبل وكوبيني هاي مريكانكا قبل كستبو حصوة درسادا لابا سناتور هادا لابا سناتور عناقا نو اح استيت كينا منسوطا نو فاليا واشنطن دي سي و امي كلوبتشر يتين سميث قبل كستبو ساس ايوه درسادا لابا سناتور مرك بقول كان سناسيل وكينا بقول كان سناتور ودول ده وعذيننا شعبك أو قفك موادينك أه أو مريكنك أه أي أعذية أو سوكا سو دورنا يا إن قبل كاس عند جنة هاي مرك بقولك وحود جنتها هاي قبل وربا ولا بس نترى لقى سو دورنا صح قبل كستبا وحق ليا لا بس سناتور إنه سو دورته أو كوا ذا سيمان كونتنك ساس أي ويهن بقول سناتور هيك مركا محيطة هاي إن شروطها أنت الله جربه إن قفك سنة تورك مركا وسوسو شرحايو وإنه صدق سنة جرا وإنه سجال سنة هدي قف مريكا كده شو سنة هينو يهاي قف إن ده كان كوي تظليرة هذا أمس إن إميغرانتيجا وإنه سجال سنة ودجيني هاي وإنه سجال سنة إن ويهاي قف مواديين أما سيتيسين مريكان وإن قبل كاس وكسو عرارا يه ودقيني هاي مركا هدا أنو دكتور هبون هلا أنو هدا كي إمادي سومالي أما ودن كو عصوب وساقال كسانا كير مو ترتمي كرو سنتور مي وإن هاد مركي هاد نقوتيت مريكان ساقال سنو سكتا ساقالك سنو مركي كوداماتو مركز ايو عراري كرتا سناتور ساقالك سنو سيتي سنة ها ساقالك سنو اديغو موادي المريكان اما سي سيتي سن مريكان ايو عراري كرتا هادا وحان اوغدا عدعينا قولاها وكيلة قولاها وكيلة وافر بقول ايو صدن يشون وكيل او لغسو دورتو قبلة و سويدين كرتانا ليدهين مخي او ييهين 435 غولها وكيلدا اقل كسرن كنتن اهايدين وخي كل قدسين وخي تahay ان غوبلدا marka senator aad tahay waxay soo dirsanayaan laba kaliya halkan laakiin se golaha wakiilada waxa u sii dhaadheeyna degmooyin kuma ekaanin gobolkii sare kaliya ee waxa u dhaadheeyna degmooyinka ka kooban tahay ee gobolkaasiito waxaan ku kala gadisan yihiin mana sinna nambarka ee gobol kastaba ay dirsanayaan taaseeto ah tirakoobka ayaa la fiiriyaa gobol kastaba cadaadka qofka degan ayaa waxa loo tiyaa ان عدد قوان او اه ان ريبريزنتيف امسي قولها وكيلاد ادرسن كران او واشنطن او فليسن كران مركا وحي كوبن يهن هدان 435 او اه ان كسوبخا غوبلاد كلا غديسن امريكانكا غوبا غوبل كلا سوغو وين يهين وكا عدد بدن يهي ددكا اي ادرسنايان كونغرسكا او اادايا واشنطن دي سي مركا تراكوبي سمينايان قولهان وكيلاد مركا دورنايان تراكوب وحو دعا 10 كي سنبا هدا اكتهاي مريكانكا وحا لا سوبشا تراكوب او 10 كي سنبا تراكوب كاس 10 كي سنه لا سوبشو ايا وحي شيغيس عدد غوبل كاسي تهدد كا يراده هدا دد كسو كوردين ماركاس ايا وحا لو قندين لو مو قندين ماركاس ايا وحا لا سينايا
انت قف او اه ان ان دغمه كستبا هدي اي ان كسو قادنو ان دغمه غوبل كان مريكا غوبل كان مينيسوتا هدان دغنهي هدي برمتل اي ككوبنت هي كونتن دغمدوت waxa la leeyahay konton waxa dirsanaysan in ka socda degmo degmo walbaba ha en laakiin si konton ma waxa hadda way ga tusaale ugu waa tusaale taasan yaan ka wada ma aha wuxuu kala gadisan yahay aqalka sare iyo golaha shacabka aqalka sare laba qof ay ka dirsan kartaa gobol kastaba laakiin si golaha shacabka ah waxay kala leeyihiin district هذا ما هذا في رسان من مينيسوتا وحاجرة ديستريت إن إن أي ديستريت فايف ديستريت سكس ديستريت يا شيء سيت أيا وحكا صباحا إن وكيلة واشنطن لودر سناي مركز ملاك كونا كبحايا أن كدر سنة من مينيسوتا يكو كصباحا كاليفورنيا ها ليك وكلا وينهين ها يو نبراسكا استيت كسو كلا وينهاي أيو كلا وكيلة بدنيهاي أو حقاك محيطة شروطها لغربة مركة إن حلمانة دانيتو أما قولها وكيلة دا وإن قفكا سيتو أو أهادة لباتي شانسان يكوين وإنو يهي هدي قفكا سو قف مريكان كو سكو دلان أو يهي وإنو أهادة هدين موادين مريكان أما سيتسان أو يران تدوبة سنو تدوبة سنو مركو يهي أيو اسم شرحي كرا أو عراري كرا وان إنو دقين يهي قبل كاسيتو اسكسو شرحة أوكي marka way kala duwan yihiin kan waa 7 sano senator kan waa 9 sano oo hagaag hadda waxaan u sii daan ka hadlaynaa laanta saddexaad oo ah laanta fulinta ama executive and branchiga oo dawladda Mareykanka laanta fulinta waxay fulisaa sharciyashii ay soo dejisay ee baarlamaanka aan hadirtaan aan idin micneynay sida ay u shaqeeyaan iyo cid ay yihiin deena laanta fulinta marka waxay fulisaa sharciyashii ay la soo dejisay ee sharciyashii la soo dejiyay waxa kamida madaxweynaha ku xigeenka iyo golaha wasiirada madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigeenka saa ogtihiin way isku xiran yihiin oo markii doorashada aan suubineyno anaga shacabkeena soo doorana oo ay aan odeena oo qofkii markaan saarana aan siino madaxweynaha markii la doorto soo baxana asaa magacaaban golaha wakiilada madaxweynaha waxa kale to shaqadiisa ay tahay wuxuu in madax u yahay ciidamada oo wadanka oo dhan ayuu kor ka xukumaa oo asaga in go'aankiisa ma aha go'aan kale to ma fulin kara in saas ayey marka shaqadiisa ay tahay shaqadooda ay tahay madaxweynaha iyo golaha fulinta kan saddexaad hadertaan laan saddexaad ama branchiga saddexaad uu ka kooban tahay dowlad siyaasadeedka Mareykanka waa laanta garsoorayaasha laanta garsoorayaasha waxay ka kooban tahay sagaalka maxkamadda sare oo sagaal garsoore ay matalaan iyo garsoorayaasha ka garsoorayaasha federaalka waa idin sheegnay oo waxaa jira meel kastaba Mareykanka waxaa jiraan xukuumada federaal ah iyo xukuumad goboleed ah marka golaha laantaan garsoorka ah waxa ka kooban tahay sidoo kale to maxkamadaha sare iyo maxkamadaha federaalka ah ha laakiin dr Habon Raali ha inaan gadaal ku celiyaan raba in doorarka oo muhiimka ah sidii waaxda fulintaan dib uga soo hadalnay waxa raba inaan madaxweynaha meeqa qamar ayaa la dooran kara ha waruta waa runtahay oo waa maasantahay way xasuusisay waxaan ka booday labadaba madaxweynaha waxaa la doortaa 4 sano 4 sanaba ayaa doorashada dhacda labadii kale to oo aan ka hadlay aqalka sare iyo golaha wakiilada aqalka sare waxaa la doortaa 6 sanaba mar golaha shacabkana waxaa la doortaa 2 sanaba mar mid waa 2 sano mid waa 6 sano midna waa 4 sano madaxweynaha oo 4 sano iyo madaxweyne ku xigeenka 4 sano ah haddana waa ku soo celinaya golaha aqalka sare oo 6 sano ah iyo golaha shacabka oo 2 sano ah laanta garsoorka marka madaxweynaha ayaa magacaabaa
لما سو دورتو غرسورياش سغالك غرسوري يو غرسورياش فيدرالكا مدحوينا ايام مقعابة مدحوينا هنا اللبجر كبدن كومن قوكرو نوحو قرايا دستور كمريكان كا مدحوينا يون لبجر كليا عراري كارا لبجر حيك بدن مسونا اوكي مدحوينا كوحيقين كان لا يو ميقجر ونقوكرا مدحوينا كوحيقين كا وحيكو حيران تاهاي مدحوينا حصوش الرحضة موقتهاي مدحوينا اياش دهايا qofkaasi ta ayaan doortay inuu ii noqdo madaxweyne ku xigeenka madaxweyne ku xigeenka uu noqon kara madaxweyne sida hadeertaan aan u jeedno madaxweyne ku xigeenka waxa ah Kamala Harris Kamala Harris waxa u tahay madaxweyne ku xigeen Joe Biden hadeertaan ayada musharaxa oo soo sharaxday markuu soo sharaxay karta madaxweyne ahaan laakiin ayaga madaxweynaha ayaa soo door ka dhiganaaya magacaabanayo dhahay qofkaas araba inuu ii noqdo madaxweyne ku xigeen golaha marka garsoorada madaxweynaha ayaa magacaaba waxay ay xukunka wadi karaan ilaa iyo intii ay ayaga amase ay ka ay edintaan amase ay ayaga tala gabaan amase wax weyn ah oo dambi aad u culus inta lagu qabto in laga saari karo ma aha wax 6 sano iyo 7 sano iyo 5 sano ah waa noloshooda waxay kaga bixi karaan geeri iyo ayagoo ka shaqo gab uga baxa iyo xaalad shakhsiyadeed ku imaato exactly iyo xaalad shakhsiyadeed ku timaada marka hadda waxaan di ku soo dhigay sheegaynaa ama gabagabeeskeeni aan rabnaa inaan idin sheegno wataan idin yiri saddexda dastuurka Mareykanka wuxuu kala qaybiyay saddex laamood laanta sharci dejinta laanta fulinta iyo laanta garsoorada saddexdooda sababta ay u soo saas ee dastuurka u qortay waxay ahayd in uusan dhicin hal awood oo weyn hadii matalan ee dhihi lahayn madaxweyne kaliya ayaa wadanka maamuli kara inuu madaxweynaha uu galo ama uu isku maleeyo inuu siduu rabo u ka yeeli karo siduu rabo u maamuli karo uusan lahayn wax cadadi kara ama ilaalin kara inay jirto sida awgeed ayaa saddexdan laamood loo kala bixiyay si ay isku ilaaliyaan Kongreska iyo baarlamaanka wuxuu leeyahay sharciyasha soo dejiya wuxuuna ilaali wuxuuna ansixiyaa madaxweynaha hadii madaxweynaha aan doorana anaga hadeertaan oo madaxweynaha uu soo baxo madaxweyne Cole yiraahdo madaxweynahaasi ee ayaa codkii ugu badnaa la siiyay oo ay dadka aan u maleeyna in uu soo baxay ilaa iyo Kongreska ilaa baarlamaanka ama golaha shacabka uu marsiiyo uu yiraahdo waarun waa aragnay tirakoobkii waa fiirinay madaxweynahaaneeto waa madaxweyne sharciyeysan waa marsiinay markaas ayuu madaxweyne noqon karaa markaa u jeedaa madaxweynaha waa soo sharaxnay laakiin madaxweynaha ma noqonay ilaa iyo golaha shacabka ay tiraahdo waa madaxweyne madaxweynaha muxuu soo bin karaa marka waa taa idii sheegnaan erig golaha shacabka wuxuu soo dejiyaa sharciyo madaxweynaha awood wuxuu u leeyahay sharciyasha soo dejiyeen inuu istaajiyo ama sabax afqalaadka loo yiraahdo veto uu saaro u yiraahdo sharci qaybsi ayaa u soo dejiyay si ay isku ilaaliyaan garsooraha muxuu soo biyaa marka garsooraha hadii shucuuc dhacdo la isqabsado ayaa loo tagaa garsooraha sare qaasaan sagaalka Supreme Courtiga loo yaqaano waa loo wada tagaa waa loo daawadaa laba hadii isqabsato khilaaf u dhaco yaa markaas xaq leh ayay sheegayaan oo gartoodii saas u kala saarayaan hadaan idin sheego tusaale inta tusaale aadan doktor Haboon waaxda garsoorka waxay fasirtaa ama macneysa sharciyada markii ya hoos imaado waxa jirto garsoorada federaalka ah iyo kobo gobolka ah sidee markuu waas loo aasaasaa federaalka sida aan ii sheego kaleeto madaxweynaha magacaaba kuwa waa markii weegaga soo socda duu aleed ma aan u daadacno aan ka hadleyno gobol maamuleedka ayaan sheegi doonaa sidoo kaleeto waxa soo magacaaba gudoomiyaha gobolka ayaa waxa magacaabi doona garsoorayaasha goboleedka laakiin sida kuwan ka hadleyno waa kuwa federaalka ahaa golaha waxa soo waxa federaalka garsoorayaashooda ama ha ahaadaan sagaalka garsoorayaasha sare ama Supreme Courtiga ama ha ahaadaan kuwa federaalka ah madaxweynaha ayaa magacaaba marka laanta garsoorka laba laan waaye ama ka kooban yahay waa garsoorayaasha federaalka
iyo maxkamada sare oo sagaal xubin ka kooban hagaag okay saas ayay labadaas ayay kala yihiin aan marka toosaali aan idin sheegi lahaa ayaa waxa ay tahay sida ay garsooraha maamul garsoorayaasha sare awoodooda inay tahay awood aan adag markii madaxweynaha hore Donald Trump oo hadda sharaxaad ku soo noqonayo sharaxayay waxaa jirtay gobollo tiray markii 2020kii shucyaaki yaraa dhacay in madaxweynihii ay u arkeen inuusan ahayn madaxweyne ilaaliyay qadariyadii wadanka sida aawad ayay waxay isdoorbideen inay yiraahdaan uu arari kartin madaxweynaha sanadkaaneeto oo sanadkan hadda carar 2024ta madaxweynaha iyo dadka ka shaqeeya tiimkiisa campaignka way dacwadeen maxkamada sare ayay u dhigteen dacwadii waxay yiraahdeen maamul goboleed ayaa naga istaajisay in madaxweyne aanu cararo ma doon Supreme Court iyo fariisatay ama golaha ama garsoorayaashi sare markii ay aqriyeen ama se ay fiiriyeen labada dacwo iyo sidii ay u dhignaayeen iyo markii ay tixraaceen constitution-ka sharci constitution-ka sidoo qoran yahay go'aan waxay ku gaareen ay siiyeen gartii madaxweynaha madaxweynihii hore Donald Trump waxay yiraahdeen xaq waa u leedahay inaad sharci kartid goboladii ay ku diiday ee kamid ahayn gobolka Colorado la yiraahdo hadda uu ku jiraa sharaxaadka gobolka Colorado waa asaga iyo waxa istartamaysa xisbiga kale ee toqofka u cararaya marka saas ayay u leeyihiin awoodaasheeto ee isku ilaaliyaan isla markaana aan xasuusano ayagoo saas ay u kala ay dawladdi ama dastuurkii uu leeyahay ilaaliya ama qofka xukun kastaba ama salaan kastaba awoodeeda iyo suciyaasha soo dejiso laguma xadgudbi karo ayaa haddana waxaa jirta siyaabo loogu istaajin karo iyo siyaabo isku ilaalin karaan iyo siyaabo ay isku maaragtay ay isku xoojin karaan matalan hadii ay wataan idin ereg golaha garsoorayaasha madaxweynaha soo doorta madaxweynaha uu soo doorta laakiin igara lehada doorashadii iyo afkay ku soo noqonaysa madaxweynaha ayaa magacaaba madaxweynaha markuu magacaabo magacaabidaas kaliya isla markiiba garsoor kuma noqonayaan golaha sare ayuu aqalka sare intuu ku noqdo ayuu wuxuu leeyahay dadkan ayaan garsoorahaaneeta ayaa magacaabay ma ansixinaysaan magacaaneeto wuxuu marayaa wax interview u eg waa la wareedinayaa wixii uu soo go'aamadii uu soo gaaray markii garsooraha ahaa go'aamadaasi tuma go'aama hadii uu noqdo garsoorka sir wax u geysan kara ma go'aamo xunba su'aalahaas badan markii la weydiiyo hadii ay arkaan inay qanciyo waxay saanayaan saxid wixii leeyahay uu gudbay wuxuu noqonayaa garsoorihii sare marka hadii madaxweynaha xisbigiisa uu heesto awooda aqalka sare awooda aqalka baarlamaanka ama golaha shacabka madaxweynihiina uu yahay wuxuu heystaa awood aad u badan marka markii aan isleenahay doorashada iyo suubiya oo ka qayb gala waxaan rabnay inay tahay amase aan barnaamijkan u soo dejinayna waxay tahay inaan ogaano in ay muhiim tahay qofka codeyneyno iyo dadka aan codeyneyno waxa ay barito geysan karaan iyo waxyaabo ka qayb gali karaan markii xukunkaas xukuumadaas ay qabtaan aqalka sare hadii aad ka qayb galin oo aqalka sare ay senatoradaan ay taan dooraneyno ee senatore ay ahaadaan waxyaabo anaga shacbi ahaan diin ahaan iyo bulsho Soomaali ahaan naga soo horjeeda markuu aado Washington waxyaabo oo saxinaa gudbinaayo oo waxyaabo anaga wax noo geysan kara marka xasuusta qofkaasi oo xogagal u noqdo exactly xogagal noqda ka qayb gala doorashadayaasha iyo muhiimna waxay u tahay deganaansheena iyo wadankan aan ku noolaaneena iyo sidii aan u rabno in aan uga qayb galno ama deganaantaan deganahay oo noqoto deganaan nana xushmeeyo in hagaag Dr. Haboon wax ka dhawaajisay door siyaamood qofka muwaadinka uga qayb qaadan karo sidii codeynta la xiriirka wakiilkaada
تاس مفافاهي كرتا سيدي وكيلك لو لحريرة ها وكيلك وحاول حريرة تمركو هو رئيس إنا أكتها بيا قفكم التالي إنو يحي وكسو نغنينا هدو إلا رالك نغضا حدا مرم إنا وقت بضان أن سينو أن شيغنو أن فدرالك kongreska iyo dadku wada fadhiya markii aan golaha een u dhaadheeyno gobolkeena iyo dadkana matelay adeeg idii sheegayna een xaafad kastaba iyo degmad kastaba qof ka soo baxa waxaad u la xiriiri kartaa marka ogtahay qofka degmadaada ah hadii ay tahay qofka ku fadhiya city councilka ama qofka ku fadhiya een baarlamaankan halkaan ee statekeena waxay leeyihiin go'aamo gaari kara waxay leeyihiin responsibility iyo een shuruudo iyo shaqiyaal ee dejin kara qofka gobol maamuleedka kore ah iyo qofka een xaafadada ama een ka shaqeeya city councilka way kala gadisan tahay waxyaabaha uu la xiriireysid iyo een su'aalaha aad weydiinaysid marka laakiinse qof kastoo aad dooratid hadda taqaanid qofkaasi to meeshu ku matelayo xaq waxa uu leeyahay inaad ama taleefan u diri kartid xafiiskiisa ama waraaq u qori kartid ama si hadda aragtid in ay wax lagu geysto ama wixii ka balan qaadeen u qaban lahaayeen degmada aad degan tahay xaafada aad degan tahay iyo markii wixii markaas ku matelayo ay suubineen xaq waxa uu leeyahay inaad la xiriirto atraahdeed waxa balan qaadeen maxaadan u suubineen taasina suubisto waa inaa xogoga lahaata oo ka warheysa oo siyaasadda la socotid gobolkaaba ee maadaanta sidoo kale volunteerka ka waran waxyaabaha looga qayb qaato volunteerka waa fiican tahay waxay ku fududeynaysaa inaad tustid inaa qof raba degmada ka degan tahay xaafada aad degan tahay inaad ka warqabtid waxa ka dhacaya waxaa volunteer ahaan u gari kartaa xisbiga markaas ay taas leedahay value-gaaga iyo xuquuqdaada ayay kula dhigantaa waa u tagi kartaa waxaa labada xisbi ugu waaweyn waa ogteen waa xisbiga dimuqraatiga iyo xisbiga jamhuuriga ah waxaa jiraan xisbiyaal kaleeto xisbiga cagaarka ama green party-ga la yiraahdo waxaa jiraan kuwo badan oo independent ah fiiriya wixii ay qiimeyntooda ay tahay haddii ay qiimeyntooda iyo wixii markaas adiga aad u dhiga aad jeceshahay ee ula qalmaan iddaas ayaad adeynaysaa iddaas ayaa raacaysaa iddaas ayaa waxaas leedahay aleelahay waa dadkii xuquuqdeeda soo celin lahaa annaga waxaan nahay organizationkeena waa non-profit waxaan nahay kuwaan la yiraahdo 501c3 siyaasad kama hadalno cidda ugu weydeysana idiima sheegeyno waxa aan rabnaa aan idinla wadaageyna ayaa waxa ay tahay si u ogaataan xuquuqdeena si u ogaataan danihiina iyo saa ogaataan siday u dhisan tahay dowladda Mareykanka iyo dowlad goboleedka dowladda federaalka iyo sida laga qayb qaato siyaasadda Dr. Haboon waa mahadsan tahay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haddii aan qof muwaadin Minnesota ku noolahay oo Soomaali ah oo daneenayo inaan ogaado siyaasadda degmadeeda ama meeshan deganahay yaa la xiriiraa inteen ka bilaabaa inaan wakiilkayga la xiriiro macluumaadka saxgee laga helaa ayaa loo tagaa oo aqoonta waxaa loo tagaa website-ka Secretary of State-ka la yiraahdo website-kaasi tahay gashid waana ku soo qoreynaa haddii ilaa raali ka noqdo waa fiiriya website-kaasi ayaa fiirineysaan waxaa ku sheegaysaa wuxuu ku leeyahay xaafada aad degan tahay zip code-keeda waa xagee halkaas ay garanaysaa markaas wuxuu ku sheegayaa qof kastoo ku matala ha ahaato localka ama ha ahaato dadkan u dirsano Washington halkaas ayaa kala wadaagi doontaan haddii ay jirto su'aalo ku saabsan meelo aad rabtaan macluumaad qaarkood inaad kala xiriirtaan information keenana halkaan hoosta kala xiriiri kartaan ayada info ayada .org iyo taleefankeenaba halkan hoosta ku soo qoreynaa nalaga soo xiriira waa noo sheega wixii aad rabtaan inaan ka hadalno haddii ay jiraan meelo aan hadda maanta marka aan soo taataabano aan isleedihiin xoogaa waxay naga galasho fadlan nala soo wadaag waxaa tiraahdaan ku soo noqdo halkaaneeto si qeexan oo dhammaan noo sheega marka halkaan ku istaajinayna maanta hadii ilaa raali ka noqdo waxaan soo koobnay oo maanta idinla wadaagnay aniga iyo sagal dowladda federaalka sida u dhisan tahay hadda wixii ka dambeyna laakiin waxaan u gudagelaynaa ka hadli doonaa dowlad maamuleed gobol maamuleed ilaa raali ka noqdo.